gudida dabagalka hantida qaranka golaha baarlamaanka Soomaaliland ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada Berbere ee xarunta gobolka Saaxil. Gudidan ayaa kulan waxa ay la qaateen bara saabka gobolka Saaxil. Kulankani markuu soo dhamaaday ayaa waxa warbaahinta u sheegay socdaalka gudan waxa uu salka ku hayo geesta kalena bara saabka gobolka Saaxil oo isna halkaas ka hadlay gudidan soo dhaweeyay. Gudiga halkan maraya waa gudiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ama back loo yaqaan public account committee. Gudigu wuxuu socdaa shaqo ka mid ah shaqooyinka uu qaranka u hayo ee uu golaha ku metelo, shaqooyinkaasoo ah ilaalinta maamulka wanaagga, ilaalinta maad aragtay hantida maguurtada iyo taguurtada ee golahaba ayuu dabagalkayga iyo ilaalinteeda mas-uul ka yahay. Sidoo kale waa albaabka wax weeyaan, waa gacanta waxbaaritaanka ee odhadka, odhad qaran baa jira, waa gacanta waxbaaritaanka ee maxaa la yidhahdaa qaranka, golaha qaranka. Maanta markaa shaqo ka mid a shaqooyinkii uu golaha u qaabilsanaa aan u socono ah xisaab xidhkii baa golaha 2020 baa horyaalla. Marka waxaan eegaynay in yaroo ka mid a shaqooyinka uu hayo oo ah mashaariicdii laga maalgeliyey budgetka qaranka, miisaaniyadda qaranka, inaanu eegno specifically intooda maaragtay fushay ka fushay maxaa la yidhahdaa magaalooyinka waaweyn ee dalka ka fulay ee caasimadda Berbere ay ka mid tahay. Ku-xigeenka guddi hoosaadka waftigan uu hogaaminayo iyo xildhibaanada kale ee waftiga ka tirsan iyo dhammaan saraakiisha kale ee halwadeennada ee shaqada la wadaba soo dhawaada, marka hore gobolka Saaxil kusoo dhawaada, waa soo dhaweynaynaa. Socod dheer baa soo gasheen oo kulli gobollo badan baa soo marteen. Kanna wuxuu ka mid yahay goboladii idin qorshaysnaa ayaad soo mareyseen, annaguna sidii idin soo dhaweeyeen iyo si ka badan iska wanaagsan ayaanu idin soo dhaweeyeynaa kusoo dhawaada. Hawsha aad u socotaan ee ah in aad maadaama tihiin guddidii dabagalka hantida qaranka, waxa weeyaan dhismayaashii ka fulay gobollada, waxa weeyaan waa idin tusaynaa cidda noo qaabilsanna anaa imika u yeedhiyood kusoo xidhaya. Markuu soo dhammaaday kulankani ayaa socdaal indhaindhayna waxa ay ku tageen wasaaradda macdanta iyo tamarta oo laga dhisayo magaalada Berbera, iyagoo dhismahaasi dabagal ku sameynaya. Miyay wasaaraddu ku leedahay xafiis ama inta shaqaalaha jooga waxyaabahaas? Hadda xafiiska iyagu waa kan iyo laabka iyo waxoo dhan halkana loogu talagalay. Markii hore waxaan ku shaqeynay mid kara ah, laakiin hadda waxa weeye waxba halkaan isugu soo min guurinay, halkaan ku waxba ku shaqeynayna. Marka gobolka wasaaradda ma idinka soo gaaraan budgetkiinii baabuurba leedihiin running costkii xafiiska ka waran? Waxaanu leenahay wixii budgetka wasaaradda waa lanoo soo diraa labadan iminka bilihii u dambeeyey waa noo timaadaa, sababtoo ah markii hore kumay jirin isuduwa iyo kumay jirin bayroolka. Marka iminka labadii bilood ee u dambeeyey way timaadaa wixii barjadkii loogu talagalay gobolka ama wasaaraddan running costkii uu noo yimaada. Shirkada macdaneed baa degan gobolka? Gobolka kan shirkada macdaneed ma degana, waxay degan yihiin saddexda shirkado ee gobolka tog dheer ka shaqeeya, ayuu baa iminka wax rasmi u degan oo shirkad ahaana jira intaanu ognahay. Laakiin gobolkan saaxib shirkad degan oo macdaneed oo wax ka baadha hadda ma jirto. Sahan bay noo yimaadaa, sahanka halkan waxbaa laga dhoofiyaa. Geesta kalena waxa ay socdaal ku tageen biyo kulule oo ah goob lagu dalxiiso halkaasoo mashruuc laga hirgelin lahaa aan laga hirgelin, iyagoo su-aalo ka weydiiyey mashruucan iyo gaabka ku yimi sababta keentay bara saabka gobolka Saaxil. Iyo barxadtan iminka aanu taagannay waxa weeye waa tuulada yar ee biyo kulule ee ka tirsan gobolka Saaxil una dhow magaalada Berbera. Iminka garabkayga waxaa taagan guddoomiyihii gobolka Saaxil, waxaa kale oo iyaguna halkan taagan xildhibaanadii guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka iyo dabagalka. Ujeedkan halkan u nimi waxa weeye waayadanba waxaanu kormeeraynay mashaariicdii horumarineed ee ku jirtay miisaaniyaddii 2020-ka maadaama xisaab xidhkii uu hor yaalla golaha wakiilada. Halkan mashaariicdan dabagalayno, halkan waxaa ah in dhisme laga dhiso, lacag badan ayaa ku jirta xisaab xidhka aanu dabagalkeeda wadnay oo halkan ku jirta,
oo ay qaadatay shirkad la yiraahdo Som Kamil Construction Company. Hase yeeshee sidaa arkaysaanba meesha wax dhismi kama yaalo. Sababta markaa loo dhisi waayey iyo waxa dhismihii lacagta badan ee halkan ku jirta loo fulin waayey, waxa weeye iyadana dabagalkeedaanu ayaan dabagalaynaa. Halka ay nala gashanada insha Allah waanu qaranka iyo golahaba waanu u soo bandhigaynaa aniga iyo maayirka iyo wasaaradda ganacsiga agaasimaha guud oo ka socda iyo isuduwaha wasaaradda ganacsiga ayaa halkan wada nimid goobtan. Mashruucii sanadka miisaaniyadda ugu jiray waxaa la doonay in halkan laga dhiso, waanu dhagax dhigaynay. Dhagax dhigii baa waxaa naga yimid arrimo nabadgelyo awgeed ayuu mashruucan horta u fuli waayey. Markii arrimo nabadgelyo u fuli waayey, anagu sidii baan ku ribood garaynay oon wasaaradda ugu sheegnay. Wasaaraddu markaa waxaa la ii sheegay in uu meel kale oo dii nabadgelyo ah oon la isku haysan inay u bedeshay baa warkana lagu soo siiyey. Mashruucaasina halkaa waxa hor istaagay wuxuu ahaa arrimaha nabadgelyada. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Meel kale oo dhinaca galbeedka ah oo meelaha dalxiiska ee dalkeena ku yaalla oo kale, maadaama meel gool dalxiista ayaa halkani, in loo bedelay baa warka laygu soo siiyey. Wasiiduhu ugu sheegay may anigu gobolkayga ma dhaafo, gobolkaygu baan kontrool ah. Meesha loo raray mar haddii uu halkan ka socon waayey wixii kale la xidhiidha wasaaraddeedu ka wareysan doontaan, laakiin waxaa laga maqlay in waxaan war laygu soo siiyey inay sidaa tahay. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishka caalamiga codka bariga Afrika, magaalo xabeedka Berbera.